guddiga kala saarida dacwadaha siyaasadeed ee u dhaxeeya ururada ka jira Somaliland, gaar ahaan dacwadii ay u gudbiyeen ururka UCID, ayaa waxa ay ka warbixiyeen dacwadii la soo gaarsiiyey. Wariyaheena Faisal Fiifa ayaa mar kale war kale inooga soo diray magaalada Hargeysa. iyadoo maalmihii laga soo gudbay mas-uuliyiinta xisbiga cadaalada iyo daryeelka UCID ay ka dhowr sugayeen dacwada ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dastuuriga dalka, taasi oo ka dhanahayd mudanayaal ka tirsan golayaasha deegaanka dalka hore uga soo baxay xisbiga UCID xilligana ku biiray xisbi xaakimka talada haya kulmiye, ee waxaa amar ka soo baxay maxkamadda sare dib u codsatay in loo soo mariyo guddida kala saarida ururada siyaasadda si ay uga soo garnaqaan barbilow isla dacwadani. Qareennada xisbiga UCID oo dhibana ka isla dacwadan ayaa saaka cabaara 11:00 subaxnimo u soo booqday xarunta guddida kala saarida ururada siyaasadda ee magaalada Hargeysa si ay ugu gudbiyaan isla qoraalkani. Markii ay ka soo baxeen isla xafiiska, waxay afafka hore warfidyanada sharaxaad gaar ahna ka siiyeen qoraalka ay u gudbiyeen iyo waxa ay daarantay u gudbinay guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta xisbiyada qaranka. Dacwad uu dhinac dacwada ka yahay xisbiga UCID dacweysanayaal ay ka yihiin 3-7 qof oo hore uga soo baxay xisbiga UCID golayaashii deegaanada 2012-kii oo xisbigu ku ashkateynayo inay lumiyeen xubinnimadoodii, oo sidaas daraaddeedna ay tahay in lagu bedelo xubnaha ku jira kaydka. Kolka dacwadaas waan uu gudbinay guddida kadib markii maxkamadda sare amar soo saartay in dacwada ay ka soo garnaqdo guddida diiwaangelinta iyo ansixinta siyaasaddu. Insha allah waxaan rajaynayaa dacwada guddida qaadi doonto, wixii kasoo baxana waynu arki doonaa insha allah. Maxkamadda sare waxay u soo gudbisay dacwadii guddida, waxaa jiray guddida kasoo garnaqaysa maxkamaddu. Markay deegistay dacwadda ee eegtay, waxay tiri waxa dacwadan qaadisteeda leh guddida diiwaangelinta. Kolka guddidii bay u soo refer garaysay, guddidii baan markaa dacwaddii ka furanay. Markaa waxaa u soo jiheeyey maxkamaddani, waxaana intaa kadib warfidyanada u suura gashay in hore u sii galaan xarunta guddida kala saarida ururada siyaasadda si mas-uuliyiinta ugu sarreeya isla guddigani ay wax uga weydiiyaan qoraalka loo soo gudbiyey iyo sida ula muuqato. Xasan Macalin Afayinka, guud ee guddigan, ayaana warfidyanka sharaxaad gaar ahaaneed ka siiyey, isagoona xusay waa sida uu hadalka u dhigay in xisbiga UCID hore uu la hilmaamay halka dacwadooda ay marinayaan. Waana kan Xasan Macalin Afayinka, guddiga kala saarida ururada siyaasadda Somaliland. Qareennadii u doodayay xisbiga UCID oo ah xilligan dhibane ayaa halkan idinku yimi, bal noo faahfaahi maxay idiin soo gudbiyeen? Kolley waxaa jiray dacwad bay keeneen, ay ka dacwoonayaan dhowr xildhibaan. Haddaban ayaga waxay dacwoonayaan lix xubnood bay dacwoonayaan oo ay leeyihiin waxay lumiyeen xubinnimadoodii gola deganka. Saakinoo kale dacwadu walba ay la ambadeen markii hore xisbigu, oo aanu dhegta ka maqlaynay iyagoo mara guddida doorashooyinka u tagaya mara maxkamadda sare oo geesta u ambaday dacwadda. Haddana saakay noo keeneen haddaan isu mariyay waxa uun ku qoran lix xubnood ay dacweynay ilahay waxay lumiyeen xubinnimadii golaha deegaanka, nuxurka dacwadda iyo howlaheedana waa la geli doonaa guddida sameyn doonta dalka. Dacwadan ayaa hore u soo martay Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo dhankooda isaga soo gudbiyay maxkamadda sare ee dastuuriga dalka, iyadoona xilligan maxkamaddu amartay in guddida kala saarida ururada siyaasadda la soo mariyo. Waxaana si weyn looga wada dhuursugayaa dhawaaqa guddida kala saarida ururada siyaasaddu ay ku rida celiyaan dacweydsanayaasha iyo sidoo kale dacwad soogayaasha. Oo Faisal Maxamed Aadan, Faisal Fiifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.